kulanto aan wanaagsan qeyrta wadan la xirtaa halkaan oo barta youtube ka facebook waan kulan maalmo aan la socotaan muqaddimada waxaan ku soo qaan doonaa xaaladda ugu dambeysa ee qaatumo xaaladii ka tagneyd ee budland xildhibaanada la soo xulayay oo markaan ku soo biishowtay cabduqaadir firdiye iyo SSC dhalinyaradeeda ama ciidamadeeda aadka u faraha badan ee jidaha hore dagaalka gumeysiga boqdhorkeyn iyo ay la ku jiro oo balan ma wacad ku maray inay ka soo bixi doonaan jidaha hore ayna soo gali doonaan magaalada laascaanood hadii markaasi 17 xildhibaan la soo xulo xaaladda oo meel halis gaartay iyo musabbiixii oo ka faa'iideysanayo SSC qaatumo iyo budland isku sii diraya si loo kala fogaado ayaa ayadana markaasi ku soo qaadan doona wad ku maasantiin socodkeena barnaamijkeena mar walba waxaan diyaar u nahay xog ugu dambeeya inaan isku gudbino waxaan ku hormaraynaa garaadada SSC qaatumo iyo madaxweyne cabduqaadir firdiye iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo cadaadiskan faraxa badan ee SSC dhexdeeda ka socda xagga ka socda dadku isweydiinayaan intee laga soo galay mucaad Saciid Cabdullaahi Daniya cadaadis wado ma dowladda federaalka cadaadis wado ma garaadada ayaa dhaqaale qaatay dadku isweydiinayaan waxa fara badan la isdhex maraya oo marba dhinac ka imaanaya marka aqligaada marka kaashatid waxaa dareemi kartaa horta SSC garaadadooda iyo arrimahoodan kaleeto waa isku dhinac socdaan garaadada SSC 17 xildhibaan inay soo xulaan ayagu ma rabaan laakiin cadaadis sare ayaa dul taagan cadaadiskaas muxuu yahay Saciid Cabdullaahi Daniya oo rabo in 17 xildhibaan uu dhaqaale ku bixiyo si ay u soo galaan isla markaana asaga ay u doortaan oo asaga weliba uu soo xulo ayuu rabaa waxaa kaloo jirto in cabduqaadir firdiye dhankiisa ee dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saarayso in 17 xildhibaan SSC qaatumo laga soo xulo si markaasi Saciid Cabdullaahi Daniya loogu jabiyo marka 17 xildhibaan haddii la soo xulo oo Saciid Daniya soo xulo waxa guuleysan doona Saciid Cabdullaahi Daniya hadii cabduqaadir firdiye dad kale SSC qaatumo ay soo xulaan Saciid Cabdullaahi Daniya lagu jabin doonaa oo dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda la qaadan doona marka labada dhinacba qol walba dhinaceeda ka wada marka shacabka SSC iyo garaadada intooda badanna waxay leeyihiin wax la soo xuli kara ma lahan SSC nimankan budland aan ku boodno dowladda Soomaaliya aan ku boodno meel dhexdaas anaga maamulkeena isku imaano cabduqaadir firdiye marka waxay leeyihiin haddaan dowladda ku boodno aqoonsiga anaga dowladda ka rabna sida marka anagu aan xulayna xeerana lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan taasi marka ma suurageliso in budland la qanciyo dowladda federaalka Soomaaliya la qanciyo shacabka SSC la qanciyo ma suurageliso arintaa marka wajideedu waa badan tahay waxaa laga rabaa marka cabduqaadir firdiye inuu shacabka SSC 800 qof ka dhimatay waxaa la dhibaatada been iyo dhibaatada dheer iyo halkii soo galay inuu u heeliyo halkii uu ka fiiri lahaa aqoonsiga dowladda iyo maxaa la yiraahdaa budland qanciinteeda halkii uu ka fiiri lahaa waxaa hortaalo saddex waji oo kala duwan waa inuu SSC garaadadeeda iyo shacabkeeda qanciyaa waa inuu maxalla Saciid Cabdullaahi Daniya qanciyaa ama waa inuu markaas dowladda federaalka Soomaaliya qanciyaa saddexdaas la isla ma qancin karo hal mid ayaa uun kaliya ayaa la qancin karaa marka cabduqaadir firdiye waxa uu ahboon in shacabka SSC qaatumo iyo qadiidooda iyo dagaalkooda dhibaatada ay soo galeen inuu qanciyo dowladda federaalka Soomaaliya shibka yiraahdo oo yiraahdo in arintaas ma suurageliso xildhibaan ma soo xuli karno Saciid Daniya hadda rabtiin inaa meesha ka saartaan si kale uga saara annagana aqoonsigeena noo daaya Saciid Cabdullaahi Daniya oo yiraahdo tartankaada gal in xildhibaanadana SSC qaatumna ka sabar hoosha banaanka saas aan kala joogno SSC markaas maamulkeeda iyo shacabkeeda oo seesto ayaa shaqeynayo laba sano ku meel gaarna way haystaan dowladda federaalka Soomaaliyana Saciid Daniya doorashadiisa kadib waxaa imaan doona xal inta kan ka duwan oo markaas heshiis ayaa la gaari doonaa marka waxaa u haboon SSC qaatumo inay ilaaliso qadiyada shacabka garaadada iyo dadka soo halgamaya dhibaatada muddada dheer soo gaartay ayaa u haboon in la qanciyo laakiin halka laga qanci lahaa ama budland ama dowladda federaalka Soomaaliya nin walba oo ka mid ah dowladda Soomaaliya ama ka mid ah maxaa la yiraahdaa budland wuu danaysanayaa wuxuu ku danaysanayaa 17 xildhibaan ayuu rabaa inuu ku jidmaro dowladdu waxay rabtaa inay 17 xildhibaan ku dumiso Saciid Cabdullaahi Daniya nin kale kusoo saarto Saciid Cabdullaahi Daniya wuxuu rabaa in dowladda iskaga difaaco oo 17 xildhibaan garab ka dhigto si markaas isagana mar labaad ugu soo laabto xilkiisa marka waan isku maqan yahay laba kala baraday kala war lacay Soomaaliya tirada halkaas marka shirqool ugu weyn ayaa jiro hadda marka cabduqaadir firdiye ay baasha dul taagan tahay garaadadu xaaladoodu halis ayay gashay shacabkii ayaa ku kacay ciidamadii ayaa ku kacay xaaladu meel halis ayay maraysaa marka cabduqaadir firdiye hadda tooshku oo markaasi qabanaya waan ka gudbeynaa ciidamada ku sugnaa boqdhorkeyn yeyle qorlugud maxaa la yidhaahdaa meegaagle dhulkaasoo dhan ilaa gumeys waxay leeyihiin haddii 17 xildhibaan ee budland laga soo xulo maxaa la yidhaahdaa dhulka SSC anaguna waan kasoo baxnay laascaanada isugu imaanayna soomaaliland laascaanada hadda kadib lagala dagaalami doonaa xaalku meel halis ayuu gaaray anagu waan kasoo baxaynaa jidaha hor dagaalka laascaanood difaaca laascaanood mar labaad goob jacada soomaaliland imaanay haddii markaasi 17 xildhibaan la soo xulo xaaladda meeshay gaartay fiiri shacabka SSC qadiidooda iyo ciidamada isku mid ay noqdeen waxay dhaheen 800 qofood dhimatay iigood lama tartiri karo waxaan ordayna waa inaan
maamul madax banaan ay yeelanaa waxaan ordeen waa in halgankeena sharafteena aan difaacna wixii inta soo noo dhimatay iyo ka badanba waa in maxal ilaahda aan anagu isku dhashno maamul madax banaan aan noqono laakiin ma aheyn in anagu nala dulmiyo ama nala dutaagnaado 24 saac ee aan ka baxno maamul ee maamul kale u galno taas waxba nama kordhinayso waa inaan iska diidnaa nimanka ku sugan ee maxal ilaahda garowe ee dhul baahantay 17 xildhibaan ah ee jagadaasi rabo iyo madaxweyne ku xigeenka Axmed Karaash oo asagana rabo inuu mar labaad soo laabto waxyaabaha soo dhan meesha waa in laga saaraa leeyihiin wax anaga dan noo ah maahan mustaqbalkeena kuma xirno rajadeena kuma xirno anaga maamulka dowladda ogolaatay ayaan nahay halkaas aan ka ama qaadaynaa in xildhibaanadan aan ka dhex bixinayna dowladda federaalka Soomaaliya hadii laga dhex bixiyo xildhibaanada iyo Puntland way qancayaan sababtoo ah waa laga dhex bixiyo oo aad meesha ma taalo taas ee go'aanka ugu wanaagsan ee saxato ma heli kartaas marka ciidamadu waxay leeyihiin anagu waan soo farjinayna jidada hore dagaalka hadii la joojin waayo in la soo xulo xildhibaanadaas marka baasha way soo fiirisay garaadada nimba meel ka qeylna ee maxal ilaahda ee madaxweynaha meel ka qeylna xaaladu meel halis ma la shacabku banaa baxay wadaan oo jimci iyo khamiista banaa baxay iska dab wadaan xaaladu markaa waxay noqonaysaa toosh aan la jeedin karin ayaa ku aadisan garaadada SSC qaatumo iyo nimanka la yiraahdo ee maamulka SSC qaatumo madaxdeeda sida Cabdi Qadir Firdiyo kale marka arintan meel halis ma daam ay marayso halka talo SSC qaatumo aan siinay waxa way iyo garaadadeeda iyo nimanka la yiraahdo Hashiraano ee garaadada iyo nimankan la yiraahdo ee madaxda Cabdi Qadir Firdiyo ugu horeeyay kulan hayaashaano go'aan wada jiro mideysan shacabka hortooda ka sheegan 17 xildhibaan lama soo xulayo garaadada ayagu 14 gooda waa kuwana in culimaadiinku waa kuwana nabadoonadu waa kuwana in Cabdi Qadir Firdiin waa kana wax la soo xulayo 17 xildhibaan la yiraahdo ma jiraan SSC-na lagama dhex dooran karo oo dhamaad warkaas bay isku ekaado shacabka SSC-na way qanceen halkaas ay baasha ku wanaagsan tahay ama dowlad federaal ha xanaaqdo ama maxaa la sidii Cabdullaahi Dane Billaah ha xanaaqan laakiin qadiyada SSC qaatuma iyo halgankii dhibaatada ay soo mareen ayaa wax walba kaga wanaagsan ina markaas dad qanciyaan wataas waa mid taladeen anaga sax ah ka saxaafad ahaan sidaan wax u aragno waa sabab dadkan dibka soo maray dibki ay soo mareen ka hor muuqdo waxa arkeenay nin kamid ah caaqilada SSC qaatuma oo markaas la yiraahdo Caaqil Cabdi in Caaqil Cali la yiraahdo oo markaas dhahayo in garaadada SSC qaatuma hal nin oo ayagu dhaleen kuma dhiman dagaalka hal nin oo markaas la dhashayno dagaal kuma dhiman halaga digtoonada ayuu yiri markii in anagana loo jahwareeriyo ma yeleene war cadaan rabnaa yiri marka xaaladu halkaas ay maraysa ciidamada markii inay jidada hore ka soo baxaan ay ku soo laabtaan laascanood musabbiix iyo farxad u tahay isku dirkan marka muuse uu ka shaqeynayo in Puntland iyo qoladan isku dhacaan maalmo baraha bulshada ee Soomaaliya waxa la soo gelinayaa xildhibaanada waa la soo doortay way dhow yihiin magacyo been ah oo la soo diyaariyey oo liya 9 xildhibaan la soo xuray kuwa kalena way soo socdaan waxyaabo fara badan oo baraha bulshada ee saxaafad dad baraha bulshada wax ku qoro oo mar walba boonboonanaya in ay sii qaatumo xildhibaan laga soo xulay ee baraha bulshada lagu soo daadiyey marka arintaasi waxa way lacag la dhex wareegay sii qaatumo ama Imaaraad ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama dowlad federaal Soomaali ha ahaato ama Soomaaliya naftigeeda ahaatee dhaqaale si loo dhex wareegaa hadda korna Soomaaliya waxay yiraahdeen nimankan isma xukumi doonaan ayagana soo laaban doona iska deyno haddii SSC qaatumo marka qadiideed maanta ka dhaweyn waayeen hadalkii oo sheegay Muuse Biixi maamulkiisa ay sheegeen ayaa soo bixi doona intuusan hadalka soo bixin intaan isku fashilmin intaan la ceebogin intaan qadiidina la idinkaga dheelin waxaan dhihi lahaa SSC qaatumo lacag iyo laalooshi iyo kala jiidasho wax idin tarmaayaane idinkoo mideysan oo halgankii dhibaatada shacabkii iyo qaxi soo maray aad fiirinaysaan iyo qayladii idinka dhaceysa garaadadiina iyo herka aad ka soo gaarteen halganka idinkoo fiirinaya ilaashada midnimadiina oo go'aan mideysan gaara go'aankaas baxa idin noqdo mid idin xun haydin noqdo laakiin idinkoo mideysan gaara mid SSC qaato mustaqbalka idinteed u xun haddoo noqdo oo idinka isku raacdaan oo xaraagsan laakiin idinkoo kala tagteen oo faraaruq idinkaga faa'iideysta waxa halba idinkaga daran qadiid SSC qaato mustaqbalka ku fiican tahay musabbiix lacag oo la wareega ciidamo jidada hore dagaal ku soo koraya dagaal ay rabaan la saacad ku qabsado Sayid Cabdullaahi Dare wuxuu rabaa inuu markaas 17 xildhibaan helo oo doorashada ku galo ninka jira Xasan Maxamuud wuxuu rabaa 17 xildhibaan oo Sayid Cabdullaahi Dare lagu jabiyo xaaladu marka meesha maray sfeer SSC marka waxaan haday dhex galan oo nin walba telefoon gooni iyo barnaamij gooni la dhex geliyo way ku dhex waalanayaan shacabkuna jahwareer ay markaas dhex galayaan shacabku sababta markuu qancilayeen u qeylnaa waxay og yihiin in masha laalooshi lacag kala socdo xanta fulay xantii sama moogay dhahan suuqa wax ku jiro iyo aad faraxa badan iyo lacagaha la isla wareegay iyo waxyaabaha nuxnuxda ah iyo hoos barnaamijyada ka socda ayay dareensan yihiin marka waxaa dhihi lahay garaadada SSC qaatumo iyo maamulka SSC qaatumo waxa ka digtoonaadaan intan ciidamada aagga hore ka soo bixin inta shacabku aysan carocarodo sii kordhin inta aan ulbahantay iyo dadkii hore SSC qaatumo isku soo laaban
وهاش هوريها لوضو وعن مدايسان عدنا حالا قاطو وعن قاس حبا نقضي مد إسي قاطمو مستقبل كوحن لكن مد مدايسان والليسكو أجهي حان نقضو ومركاسي وعن كيدو ومركاسي إسي قاطمو أيو قعندو كاسدان هدو قيرو نقضينا قيرو نقضي هدو حمان نقضينا أي نقفنا كو إذن أي قوانك أي قاتين واتكما سنتين لسوعد كنا برامش كنا مر البحرين لسوعدين دونا حق والبقصة كورت هالكاسي إذن كانوا حواي إن وجدان إن أنا قلنا مر البعض دارون هاي إن أكور قلنا حالة ماشة مرة سي قرار بسيدة ربطو يفكر كأسي قاتب لو بربرنا هاي إن كورتك نو كصحافة عن ما دام أن هاي صحافة دا أنت بدن تكسر أحجري أنا فربين ضد حدا هلك السوق قال دبعت السوق قالي ما ملكوا دنا مر على كبر مربنا مركزكم سنتين لأن كنت هذا بحسن حنكتجنا سياسي نبتكلم